دورشادي مدحوين اللي ماذا إيه بطلان أو سوق جبر جبر وذي إيه مدحوين السعيد عبد الله الدني أو مر لبع الله دور تي مدحوينها شن تصنع إيه صوص عطاء إيه مع الجبلات كبطلان قا أيها كي دي معارض إيه فيلا سومالي يا بمانطة والله جكر أتكادي دورشوا أذك مع المبدن صوص عطاء استجد وحوي صوم مر <مترجم> تي تبى الله حيد ما ربنا اللي جف يرينا هاي إسقى قبسي بدن الله حيد een dagaal sababtay maanta oo isniin ah oo sideeda janwari a ayaana u madlanayn oo ummadda soomaaliyeed oo dhan ay sugaysay doorashadaasi waa dhacday saciid cabdulaahi deri qac buu ka yeedhsiiyey horta mucaaradkii villa soomaaliyana ayadu derbidaaba lagula tuntayba sidaan wada ogsoonahayba doorashadan fara badan ayay lahayd filla soomaaliya rag bay wadatay dhinacan s n m e argagixisada naftirkooda dad baa loo tiirinayo lalahaa dad baa taageersanyihiin kuway taageersan yihiin kuway rabaan inay soo galaan way wada hadleen baa lalahaa waxay ahaydba saciid cabdulaahi deni nin ka naxay iyo nin ku farxayba guushii iyadoo boorsada ku jirtabuu lalmistay oo ifilladii uu saaka kasoo baxay ay ugu qddontay filladi uu kasoo baxayu ugu qada doontay xalay uu beriyey ayuu ku laabtay saciidow soobax gurigaaan kuugu imaanaynaa daaqaday ka baxday doorashadaasi saddex qof baa waxaa wey wareegga labaad usoo gudbay waa saciid cabdulaahi deni guuleed saalax iyo abshir huruuse labadaa nin ee soo gudubtay codadka ay heleen sida ay u kala horreeyaan cododka uu ku badiyey ninka la yidhah saciid cabdulaahi deni halkan baan ku dul istaagaynaa waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa

ونقرب تاعنا إسقاه ما عمل كنا قف عوين ولا القيو قدم <applause> كنا سد حد ولا دفتر على كسوماليا ور أيك كسو صارتي يضو وح كنا عي النبرة الجبة الخسارة الدباتة لأكسوي هاي wasiirkii arrimaha dibadda ee dhannaa ay soo dirtay xilkiisii uu iska soo casilay ilaa iyo hadda soomaaliya oo cadaadis xooganayo een arrimo la xidhiidha badda soomaaliya iyo faragelin iyo howlo waaweyn ay haystaan ay wasiir arrimadibeed la-aaneed ay tahayoo ninkusimaa uun haado xilka hayo oo ilaa hadda madaxdu aysan soo magacaabin wasiir arrima dibadeed aysan soo magacaabin هادانا ور بايكا سارتاي هل كان ايانا كدو لستاقي نهادو ما ايه يبقى سارة شير قريا لولا ذاقا فوقية ان شاء الله تعالى ما انتوا قول وين ومدى الصوماليات قول وين بي اوتاي ورشانا بطي لها وانا اكسب بي على وين وان لو ان شاء الله هم بليا هلو سوق رسعيد عبدالله دنينا هلا سوى ويو وشان سنو عصب ايا في الله صوماليا او خلاف عوغان او ابو محا دعي دورا وان ان شاء الله تعالى يمقالك الله يكسارا فقايا ملا ان شاء الله تعالى aynu ku bilowna maanta doorashadii puntland waa soo gabagabowday tii madaxweynenimada ku-xigeenadiibaa loo madlan yahay oo la isku haystaa kow iyo toban nin baana u taagan laakiin tii madaxweynenimada ee muhiim ka ahayd waa lagu guuleystay wy soo soo gabagabowday waa lagu kala calafqaaday saciid cabdilaahi deribaana boorsada loogu riday warqadiisa oo filla soomaaliya qado ogu doontay ugu doontay waa fil waxaan ka wadaa garowo filla garowo ayuu qado gu doontay saciid cabdulaahi deni horay baan saadaal badan baan ka bixinay saadaalo badan baan ka bixinay shacab baan kasoo ururinay siyaasiyiin baan kasoo ururinay waxaan waxaweye muuqaallo hore aan kaga hadalnay in saciid cabdulahi deni banaanka wixiisu ay yaalaan mucaaradka naftirkooda xilligi golaha wakiilada lasoo qoray e waxawey la dhaarinayey xoogaha way ka biyadiidsanaayeeno waxay lahaayeen war waxaan wax lagu kalsoon yahay oo doorasho lagu geli kara maaha war waxan wax la geli kara maaha laakiin saciid sí cabdilaahi deni iyadoo taasi ay jirtay oo mucaaradka naftirkoodu ay waxaa weye ay saamayn badan ku lahaayeen golaha wakiilada wuxuu ka cararhayey <coughs> arrimo guuldarro oo kasoo qabsaday dhinaca dowladda federaalkee soomaaliya wuu u diyaargaroobay in middanna guuldarro labaad ay ku dh haday guuldarro maanta ku dhici lahayd oo maanta laga guulaysan lahaana saciid cabdulaahi dani wuxuu noqon lahaa waxaa weeye moos qubkii moos qubkii oo dee moos haddii gudaha laga cuno soo qubka lama tuuro qobka markii la tuuro ma la raadsadaa maadan baa laga geli saasoo kalu horta siyaasada soomaaliya ka noqon lahaa sababtaa wuxuu raadsaday xulufuu samaystay madaxweyne farmaajo la dagaalamay dagaalkiibuu kaga guuleystay doorashuu usoo istaagay doorashadii baa lagaga guulaystay doorashadii markii l tu horana wuu tartamay laba jeer buu madaxweyne utartamay waa wey soomaaliya u tartamay madaxweynaha soomaliya uu u tartamay wuu soo guuldaraystay labadaba mar kaluu waxa weye haddanan xulufadiisii iyo koliishinka ay samaysteen xasan sheekh ka midka ahaa raiisal wasaare iyo hawlo iyo wuxuu rabay inu ayasag dowlada maamulo oo awooda qarsoon u noqdu rabay wixiina waa u suurageli weydo o qac baa laga siiyay iyadana buudkaa lagula tuntay marka hadduu midan maanta uu guuldarraysan lahaa saciid cabdulaahi deni mos qubkii oo la tuuray buu siyaasada soomaaliya ka noqon lahaa laakiin nin raguu noqdayoo jabka soo gaadhayna wuu arkay umana seexanine diyaargarow xoogan buu samaystay dhac siduu usoo noqon lahaa laba arimood buu markii hore arrin buu sallaxday arrinta u sallaxaa laga diiday o doorasho qofio coday ahayd arintaa way u sallaxnayd waa laga diiday martaa haddii laga diiday maxaad rabtaa buu yidhi golaa waxaa rabnaa barlamentary inay golaha wakiilada madaxweynaha soo doortaan sidii lixdan iyo lixdii xildhibaan ay soo doortaan maasaasaad rabtaan ha waynugu qaatay wuu soo qoray dheg dhedheg dh dheg guddigu doorashadu u keen wu y h yeri yeri yeriya dhaarn kus marabnoaq dhaariya buu yidhi kitaabka gacanta loo wada saaray maxkamadii dastuurka saraa waxaa wey puntland ugu saraysay baaba wayba wada dhaarisay dhammaantood xagee lagaga noqonayaa marka si kastaba saciid cabdulaahi deri guushu way raacday afartan cod buuna ku guulaystay oouu kaga badiyey lixdan iyo lix xildhibaan bay hayda tirsada afartan codu cod buu wareegii labaad waxaa weye ku guulaystay saciid cabdulaahi deri waa kow yaa kusoo xigay guuleed saalax baa kusoo xigayo wuxuu helay toddoba iyo toban cod isku darsada waa konton iyo toddoba cod konton iyo toddoba cod halkaa ma marinaysaan abshiir huruuze wasiirkii waxaa weeye arrimaha dibadda ee xilkiisa iskasoo casila iska soo tegay ee madaxweynaha soo doontay ee villa soomaaliya aywaa wey dhabarka kaga soo tuftay ee usoo duceysay sagaal cod buu helay sagaal cod ayuu helay dad badani waxay saadaalinayeen ninka la yidhaahdo asad yaaro maxamed faroole niman noocaasa horta la saadaalinayoo lalahaa iyo xassan abshir abgaalo ab ninka abgaalo ay dhahayeen yaa la saadaalinayay raggaasaa horta dadku inta badan qaaq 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 eleh anagu laakiin mar horaan waxaan sheegno ku dhufanay markaan dhignoon dheg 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 ka siinay oo qarinka ku xariiqnay oo dhinac walba golac walba wuxuu ku jiray soo bixinay toddobiya tobankii xildhibaan ee gobolada s c ee waxa weye ifilla garawo dhex jijiifa firaashyada loo dhiga halkaa gogasho loo dhigay halkaas waa wey intaa idigu a kasoo bixina aan xisaabtooda ku darnay sideeddii baashi kasoo baxaysa mudug intii kasoo baxaysa aan ku darnay waxaan ogaanay in saciid cabdullaahi deni ci la tartami kartay aysan jirin muuqaallo horan kaga hadalay saadaasheenii sidii bay u dhacday saciid cabdulaahi deni bay guushu raacday wareegga labaad saddexdaa nin baa isla soo gudubay oo wareega labaad imaaday raggaa kale ee aan ka hadlayna asad yaano saddex cod abgaalo laba cod hebel afar cod wax soo gudbayba ma aha waxbaba may haysani imankaa inta reerkooda waxa weye isku bahda haayeen baa u codaysay oo labadii xildhibaan ee degmadooda kasoo baxayy ayaa nin walba u codaysay si kastaba hadday doorasho dhacdo guushu nin unbay raacaysaa guushu waxay raacday saciid cabdulahi deri villa soomaaliya raggii ay soo dirsatayna labadaa ninba villa soomaaliya ka socdeen oo raggalaagal badan kuleh oo ay ku kalsoon tahay bay ahaayeen ninka layidhahdo abshir huruuseba hawsi weynaadee sagaal cod ayuu villa soomaaliya u keenay villa soomaaliyana way ka hadashay doorashadaasi waxaaweeye war qoraal oo lagu baahiyey beigkooda waxaa laogu hambeliyeeyey saciid cabdulaahi deri shacabka puntland guuliga gobonimada ay gaadheen doorashada nabadgeliyada ku dhamaatay سكرت بعد واحلى صباي كرمله هو ما لحد يقرن كي يوسبدل بينه بينه لما نقف صباي لش شقيان وما دام سعيد عبد الله الدين وكران حي يخالف وجمع عليه ربعي لكن هداي نقوة إذا الوخسب يعني الله حبل يو و خسب qasab wey raggii la tartabahayey ee beerka lagu dhuftay ee dhaqaaluhu ka baxaybaaba u hambaliyeeyey iyaga marka waxba kumaa marka inay hambaliyeyaan waxaa sidoo kaleto iyadana soo hambaliyeeyey shacabka gobolada s c gaar ahaa magaalaa laasacaanood dabaaldegyaa aa daawanaysee wey shacabka magaalada laasacaanood weliba waabilowgii hada dambaaldegyau haa scaa muqaalaeena dabe yaa idinku soo gudbin doona sida aycamagalaa laasacaanood ay usoo baxaan aragtidoodana ay uga dhiibtaan guusha garowa maanta ka dhacday iyo dibusoo doorashada madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni

intaa puntland ay jirtay waa madaxweynihii koowaad oo mar labaad soo gala weeye waa guul kale oo reer puntland ay sameeyeen ayna meesha ka saareen puntland madaxweynaeeda hal mar ah besa la doortaa ay meesha ka saareen weeye golaha wakiilada ee puntland guuliga goboniba ayaa leenahay shacabka laascaarood ee soo dhaweeyna iyagana way ku mahadsan yihiin kolley danahooda siyaasadeed ee ac c ayaa halkaa kaga jira oo waxaweye waxay usoo dhaweynayaan inay maamulka ka tirsan yihin meehe waxaaweeye inay walaaladooda ay guulaysteen saciid cabdulaahi denina guusha ac c ay gaadhay iyo dagaaladii argagixisada srm lagaga reeyey uu qeyb weyn ka qaatay ayay u taageerayaan annaguna waan soo dhoweynaynaa saciid cabdullahi deni soo dhowow kusoo dhowow kursigii aad saakar ka kacday ee shantii lasoo dhaafa ee sanana aad ku fadhiday kusoo dhawow bulshadii waxa weeye puntland iyo s c oo kusugaysa kusoo dhawow insha allahu tacaala reer puntland waxaan leehay waa guul ha lala shaqeeyo madaxweyneha wixii doorashadii iyo istiijiidkiina halays cafiyo haddana madaxweyne cusub baan leenaya madaxweynehaasi ha la taageero oo cid walba mucaarad iyo muxaafid ba hala taageera insha allahu tacaala guriga goboniba ayaan ayni rajeynaya